qisada shanaad nabiga sallallahu alayhi wasallam waqtigiisi dhacday in iyadoo ay ramadaan tahay oo 10kii dambe ay tahay ayaa rasuulka habeen cisha kadib waxoogaa wali cishaayga kadib oo masaajidka uu joogo ictikaafsan yahay ayaa laba xaasaskiisi kamid rasuulka u yimaadeen salawaatu llahi wasalaamu calayh xaasaskiisii gabar kamida u timi oo safiya bint xuyay ibnu lakhtab la oran jira u timi way soo salaantay nabiga sal alay wasalam way u timid xoogaabay la fadhiisatay kadibna rasuulku albaabku ka saaray masaajidka marka de qof ku yimi masaajidka adaad ictikaafayso dad albaabka ka saarto masaajidka ducdiisaas aada gaarsiiso dhib ma laha aqalada rasuulkuna dee masaajidkay ku dheganaayeen oo kama ay fogeynba dabeetana laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa dariiqii rasuulku waa goor gudcur oo madow laambadahan iyo waxani ma jiraan ayaa laba nin oo saxaaba abaa rasuulku isagoo xaaskiisii sii sagootinayo aqalkii ku sii waday u socotay ayaa ay ka daba yimaadeen markay ka daba yimaadeen oo albaabkii masaajidka agtiisa la marayo nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh gaar ahaan gabadha ummu salama la yidhaahdo xaasaskiisa ka mid a albaabkeeda meel ku beegan aqalkeeda ayaa labadaa nin oo saxaabada ka daba yimaadeen markaasay socod tallaabsi aho aada u dheeraynaya bay xuf ku dhaafeen nebigu markaasuu la hadlo wuxuu ku yidhi calaa rislikumaa tartiibtiinna u socda laba goor habeena wixii moogtahay tuhmo kugu keeni karaa tuhmada waa layska ilaaliya waa goor habeena rasuulka ilaahi meesha maraya xaashaa wakallaa xumaan aan loo filaynin qof dumaraa la socota labadii ninee saxaabada ahaa si lixaad si abay ku dhaafeen iyagoo tallaabay dadejinaya markay xuf ku dhaafeen bay waraayar u socda waryaadhe qunyar tartiib u socda calaa rislikumaa tartiibtiina u socda markaasay saxaabadii istaageen oo soo jeesteen subxaana allaahi yaa rasuul allah ilaahay baa xumaan ka fogan rasuulka ilaahayow rasuulka ilaahay ilaahay baa xumaan ka hufan labada nin waa laba nin oo ansaaraho reerka ansaareed ka mid ah allaahu akbar markaasa nabigu sal alay slam rasuulka ilaahay annagu wax xumaana kaaga shakin mayno kuna malayn mayno ee waxaanuusan yidhi uun dhaafa rasuulka nebigu muxuu ugu jawaabay sal alay wasalam ina ashayaana yabluqu min alinsaan shaydaanku qofka waa ka kulamaan wuxuu qofka bani aadamka ka gaadhaa mablaqa dami dhiiggu meeshuu gaaro riwaayadka qaarkood yajri min aadam majra dam yacni saasuu dadka u racraacaya qalbigii wuu kala hadlayaa dhiiggii wuu saa u racraacaya wa innii khashiitu anigu xuma idinkuma ogi hadda rag wacan baa tihiin wa innii khashiitu laakiin waxaan ka cabsaday an yaqdifa fii quluubikumaa sharan qalbiga inuu xumaan idinka rido oo idinkaa xufta igu dhaafay inaad istidhaahdaan waada rasuulka soomaahayn qofki ahaa oo qof dumara la socoteeye shaydaanka inuu qalbigeena wax ku rido oo wixii isku celcelisaan ayaan ka baqay buu nebigu yuri sal alay slam laakiin haddaan xumaan idiin malayn maayo meesha xumaan laguma hayo innahaa safiya gabadha inla socota ogaada waa xaaskaygii safiya maaha islaan qalaadoo maarata qof baadiya maahe waa islaantaydii safiya ila socotay ogaada buu nebigu yuri sal alay slam subxaana allah rasuulka ilaahi ma adigaan kaa shakinaynaa waacaynka kan meeka nebigu sal alay wasalam in maxaan ku yidhaahdaa xumaan uma nisbayn nimankii laakiin inay xuma u maleeyaan ama qalbigooda wax ku soo rida shaydaanku buu ka hortegayaa oo aanay dembi ku dhicin oo dambaamin ila rasuulku xuma loo maleeyo ama lagu sheego waa arrin khatara weeyaan aada u culus weeyaan waxyaabaha shareecadu daweynaysay ka mid tahayoo ma aragtay waka waxyaabaha la rabo in shaydaanka aan loogu noqon saaxiib waxaa ka mid a ninka iyo xaaskiisa shaydaanku subaxii markuu waagu beriyo aqalka dadku aqalladooda ay ka soo dareeraan danahooda u baxayaan badda korkeeda nebigu wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam kursi weyn inuu ku kala fidsado ama sariir weyn inuu dhigto oo ku fadhiisto oo shayaadiintiisii shiriyo kala diro dunida ku fasaxo dadka baadiyaya uu yidhaahdo hadhow marka jawaabta lagu soo celiyo riboordka loo keeno ayaa qof waliba wuxuu kharibay ee sameeyey buu u sheegaya qof waliba wuxuu odhanaya waxba maadan qaban waxba maadan qaban waxba maadan qaban muxuu doonayaa mid baa odhanaya anigu nin iyo xaaskii
ayaan isa suray oo isku dhuftay waxaan isku xaquuqaba kala taga reerki dalqada meeshii ka yeeray waa ninkan ninkan doonay u leey soo dhawo kale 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 taajku madaxa u saaray ninka reerka dumiyay waa ninkan rab marka inaga lafteena marka dhaqamadeena fiirino duruuf adag bayna ugu xeeran dhaqaalaheena marka la eego iyo wadciyeena marka la eego duruufta shaqo la'aanta dhaqaale yarida xaajadaha iyo xaajada iyo baahida jirta way iska badan tahay heeraha qaarkood mar baa isoranaysaa ninkii xaaskii aqallada dumaya shaydaankan ku dhex boodaya ku jira mararka qaarkood iyagaa ugu kaalmaynaya heerka inuu dumo waxaa laga yaabaa odaygii oo si u wareersan oo culaysyo badan iyo xaalado badan saaran yihiin in islaantu ay aqalka la yska helo oo waxaanoo baahi iyo waxaanoo dan ah oo dee reerku iyo dadku u baahan yahay ay soo dallacdo oo yidhaha nagala tag waxaasoo dhan haddaadan keen hadalku sii kululaado warqadaydii sii na waa ku furay naga tag waa ku siiyey shaydaankii baad u kaalmaysan markaas uma jeedi oo waxa weeye idinkii baa ma aragta markaas waxaa laguu keenayaa mas'alado waxaa wala sheekhow ninkan islaantiisii konton dalqadood buu ku furay oo naagba konton lagu furaa madaa konton haysta saddex midood haysataa islaantaydii waan isqabannayo saddex baan kugu furay saddex baan kugu furo sagaal baan kugu furay baan idhi maxamay ii noolyihiin buu ku odhanaya waxaanu tirinaya faraha badan xaggee ugu jiraan isaga saddex un baa laysku ogaa shareecadu sheegtay marka waxaas maxaa keenaya qofkii oo cadhaysan ama xaaladii jirto ayaa laga badbadinayaa markaasaa shaydaankii loogu kaalmaynaya hadhowna mushkilad weyn ayaa dhacaysa waxaa dhici karta ninkunu waxyaabaha furitaanka shaydaanka lagu kaalmaynayo ninku inuu islaantii u baahdaa dhici karta oo islaantu ay iskaba diido war waa daalanahay naga tag isna uu yidhaahdo na maxaa jiro halkaa reerku inuu ku burburaa dhici karta waxaa dhici karta in maxaan ku dhahay qoftu ay xanuunsanayso xanuun jiro oo xanuunkii aanu qiimaynin isagii uu u baahdo isagoo dee isa soo ducduucay waa xanuunsanaya marka ay tiraahdo inuu u qaata laga yaabaa in xanuunba jirin ee isaga diidayso ee waxa weeye markaana uu reerkii markaasaa ku burburo waa marka nebigu leeyahay sal alla alayh wasalam sida loo ilaalinayo qoyska idaa daca rajulu idaa daca rajulu zawjata ninku hadduu xaaskiisa u yeedho u baahdo lixaajatihi dantiisa falta'tihi ha u timaado wa in kaanat cala tanuur xitaa hadday dabka ku fadhido oo reerka raashin u dubayso cunno u bislaynayso oo yidhi heblaaya waa ku doonayaaye kaalay ha u timaado nebigu yuri sal alla alayh wasalam si aan meeshaa shaydaanku qalbigooda intuu wax ugu rido waa ku diidan tahay iyo qofkan waa caynkan iyo reerkaasi mushkilado aanay ugu iman weli waqtigan maanta aynu joogno dadka guursanayay dadkii waaga hore guursanayay way kala duwan yihiin dadka waaga hore guursanayay ama guursan jirayba ee dadkani ka farcameen badankoodu dadkaasi nin waliba muruqiisi iyo dhididkiisi iyo xooggiisu ku guursan jiray afartan jirreeyabaara ku guursan jireen adduunku waa iska yaraa waxuu ninkaasi ku tiiriya tacabeelay buu reer ku dhisi jiray markaa reerka uu ku faraadeegi jiray waa ilaalin jiray waqtigeennan dambe laakiin oo innaga dibadaha u dhoofdhoofno iyo meelaha kale aadnay xogaa baacmishtarna waa la samaystay dibadda iyo daakhilkaba inan iyo inan bay iscalmanaya telefoon un baa la diraya ina hebel iyo hebel bay iscalmadaye soo dhisa shan kun soo dira ninkanba uma soo dhididinba waxaan lagu dhisay reerka shantii kun baa xuuf zaadkaa lagu soo tuuraya ama sahalka ama taajkaa lagu soo tuuraya durtaba sariiraa la iibiyey waxbaa la iibiyey aqal baa la kireeyey wac reerkii waa la dhisay aqalkii waa ku xaro allabarigii waa loo dhigay xoolaa loo keenay waa laga tumaya gawaadhaa la isugu xidhiidhiyo shilin u soo dhiiday ninkan maaha beri waxaa arkaysaa gabadhii waa furay ninkii gabadhii waa caynka kan dee waxaanu ku soo dhiibay wixii sahal kugu soo galaa sahal bay kaaga baxeen sideedaba ogow marka waxyaabahaas wax yar baa la isqabanayaa khalaas reerkiiba gabadhii waa furay ninkii hadhow baa lila gabadhii waa furay muxuu ku furay dee waxaan micno leyn buu ku furay maarata waxyaabaha qaarkood oo marka lagu yimaado dadka isfuray laguu sheegayo mararka qaarkood waxaa isoranaysaa war dadkani maskaxdoodu caadi maahaniya waxaan reer isku furi karin baa laysku furayaa waxaana keenaya baan isleeyahay ninkani dee reerka kan shilinba kama gelin wax uu ka galay ma jirto walaal iyo inaadeer iyo ehelba waxaan isku dardaray waa loo dhisayo reerkii dhaqaal la yidhi haddii waxaan xiniyey xoog iyo xoolo ka geli lahaayeen waawa oo soo dhididi lahaa waa ilaalin lahaa wallahi wuxuu isleeyay saad isugu keentay ilaahay baa ogay gabolaada mar dambe isu keenteen bal intaa ku fara adeeg heerkaas yuu kaa kala daadinin buu isleeyay marka in lagu dadaalo ood shaydaankan la kaalmaynin waxyaabaha ku jira
قصه لحاد اما او دنبيسا وقت النبي صلى الله عليه وسلم وحو دمع رسولكم مقالات المدينه انه كد كسو دولو اما كب كدولو دبيتنا رسولكم صلى الله عليه وسلم وحيلدي سنجري قابك دغالكا مركو ربا ميل انه كدولو ميل هبلا وحو ران جري هلكاس انه كدولينا سي قولداسي اني او دارين هلين او ان وركا لو غارسين سي قفلده او كقبط مقالات ما كو دمع رسولكم انه كدولو oo gaaladu haysatay ciidankii wixii baa la diyaariyay dabeytana warkii saxaabadu waa heleen waxa dhacday markii ciidanku dhexda soo socday nin saxaabada kamida oo Haatim ibn Abi Balta'a la yiraahdo saxaabi weyn oo ragii Badr haadiray kamid ahaa qiimo badan ayaa warkii soo gaaray ma ku ku nool yahay ninkaasi maatadiisa ma ka ku nool rasuulku la socda sallallahu alayhi wa sallam ciidanku kamidii waa nin saxaabiya waa ragii dagaalkii Badr galay warqad buu qoray nimankii quraysheed buu warqada u diraya ciidankii buu la socdaa doogow markaasuu qof dumar ah oo jidka ay ku kulmeen ciidanka oo hadii ilaahay ku roon yahay biyo wadatay oo reerkooda biyo reerkeeda biyo u soo dhaansatay ayuu warqadii hoos uga dhiibay wuxuu yiri meel adag warqada geli nimankii quraysheed ee madaxda ahaana warqada markaad ma ka gasho ku sin rasuulka waxii baa loogu sheego waxaa la yiri raggaaga nin ka mid ah ka digay oo loo soo sheegay oo ciidanka ka mid ah baa digay oo nimankii quraysheed war gaarsiiyay warkii weli ma gaarin gabadhaas warqad u dhiibay gabadhiina timaha dhexdooda bay warqadii ku duuduubtay ku dhex jirtaa dee waa ku kaa ilaahay xaggiisa warkii marka laga soo siiyay Cali bin Abi Talib iyo nin kale uu diray rasuulku wuxuu warta u dhahaa oo qofta dumar ee meeshaas aad ku gaari doontaane qabta gabadhii baa waxay soo socdaanba waa u yimaadeen markaas ayna ba waran khayr warqad caynkaas ma sidaa may ma sido Cali wuxuu yiri wallahi baan ku dhaartay rasuulka ilaahay run buu sheegayay warqada haddaad soo saari weydo waa inaan jirkaaga meel kasta fatashaa faraha intaanan kula gelin warqada soo saar warka waa adag tahay arrinta marka wariyaha xagga iga sii jeesta waa yahay bal xagga iga jeesta waa yahay xaggaas ay u jeesteen dabeytana maradii bay khimaarka iska qaaday oo timihii bay furfurtay oo warqadii meesha ka soo saartay mise waxaa ku qoran Haatim ibn Abi Balta'a oo ciidanka ku jira warqadan soo diray nimankii quraysheed Maxamed oo culwata baa idinku soo foole waa soo duulay ka warhaya warqadii baa la keenay waa dambi weyn oo dunuubta waa weyn ka mid ah weyn markii warqadii la keenay ayaa ninkii Haatim asaasimay Umar ibn al-Khattab wa Murar radiyallahu anhu إنه قد خان الله ورسوله نكا موجه دار رسولك إلهي إلهي رسولك سيما نكا سوا خيانة والمؤمنين مؤمنين تو خيانة رسولك إلهي يقول فصح قرت أن كشر نكا وحلا يقان كرماه نكا كما أنت نمانك ورقد يبقي فدعني أضرب عنقه يا رسول الله قرت سرك أن كشر يقول فصح رسولك إلهي نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا عمر عمر أكاد سرك وأيري wax weydiin waxba kama horeeyaan moogta ma xamalaka ya Haatim war Haatibow maxaa kugu kalifay arrintanaad samaysay qofku wuxuu la weydiiyaa maxaa marka qaarkood qof baa wax xumaana samaynaya waxaa laga yaabaa waxan aqoon ba inaan u lahayn intay la egtay baa dhici karta waa u yeer war maxaa kugu kalifay waxaana samaysay waa dambi weyn rasuulka ilaahay anigu haygu degdegina anigu ilaahay rasuulkiisa waa jecel meesha cahur baa iga joogta xaasna waa iga jooga qaraabo kumelihi ehel kumelihi quraysh maihi nimanka adigan kula jira oo halkaas ay maatada iga joogtaa haddii la isgalo oo wax iska yimaadaan dadkan iyaga ahayn ee maatadooda ku dhex nooshahay gam bay ka siinayaan waa dadka ugu horreeya lacagta la mariyaane bal inay ii badbaadiyaan maatadii cahuurti unbaan uga jeedaaya gaala jacayl iyo gaala u digisiga maaha rasuulka ilaahay rasuulku wuxuu run buu sheegay ninkaas run buu sheegay cumar wuxuu rasuulka ilaahay ninka igu siidaa qoorta ka jiray ninka la eegan kari maaye ninka igu siidaa aan qoorta ka jiray markaas nabi cumar yaa cumar wariya cumarow wama yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla allaha qad italaca cala ahli badri ilaahay inuu ilm xariis le ku eegay nimankay maalintii bader dagaalka galay alla wuxuu yiri icmaalu maa shiitum waxaad doontaan sameeya faqad wajabat lakum aljanna janna idin waajibta ninkaa runbuu sheegaye daabu nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh
يعني ذلك قارك مرك قفك مرك وحكد عال أما وح وصنيع معاصية وحذر نساء وحن حق وجهدة هيسكور مرك وقال وفاسق وزاني ومبتدع وقت معلم بانين أنا قوض فدينا أيان معلم القرآن من هلك لابة ووضاء أي قف دمر كهرتي قفت دمر هيد بو سلام منك كعنت مرك هيا وسلام والله الله يا هلك جرب كابو كعنت ساك جيري منك بقى إتابت إلى فدي منك بل منك دم ماي وذاتك برشيخ منك وحصمين يا فيري سوق قبرتك يسي أي قف دمر كل سلام يا جرب كنا تتابعني منك أسأل لي يا هدو تطبو قرآن لقيا الدين لقيا بهاشي وذاتي بقى بلابا يدين تي وكنا منك كان waxaan ku yiri ninkan waxa laga yaa in xaaskiisa tahay ana ku goor herban bal ninkan ana aqaan horta ku degdeg inay aan weydiin ninki intaan fadhinay boo soomare oo yeedna soo fadhiiso shaahbaan ugu yeedna walwaan oo khaafi aanu akuna waxaan ku weydii gabadha aad aad taagnaydeen kulli waa reerkay tahay wixii waa aayadayo aabahay baa dhawaan guursaday abaahi baad waan guursaday ani walaalkiyo la dilay ba magti reerku markuu bixinayo ba gabadha samir siin ba loo bixiyay haday wiil ku curatayo wiilkiyo bukay keentay marka wiilkii baan ka yare wareysanayo waa hooyaday shaahib aan abnoos ninkii baan naga tagay ay waran ma korniyo wala asaas ma ani moodi aku degdeg marka aku degdeg wayna iska hubisa ninka bal eeg hada wuxuu qofka waxa ka xukumin iska hubi waxaan qofka kan iska hubiya ku degdegin rasuulku ninkii waxa dhan sameeyay waa u yeeray war maxaa ku kalifay wiir markuu warka sheegayna run buu sheegay nabi guur sallallahu alayhi wasallam marka qofka iska xukumin adiga murtad weey kaas gaal weey faasiq weey taariku salaad weey ayn ka wadaa tirahayd wa mushkilad ha xukumin dadka kafirs wafina hal balasis saasuu waa dhacday xasiil bukhari ga waxa ku sugan sa'adul mufrad waxa ku sugan nimba xoola laha ninki xoolaha laha waxdada wiil buu laha nin adoon u shaqeeyana wuu laha nin waxaan u saday wiilkiiba wuxuu ku yiri hebelo hantidayda inankaasi waa yar yahay ka kori waxana ka bar wiilkana ee dhaqaale anigu tii Allah da iitimaad ninki balanki waa oofi wiilki waa koray hantidii buu ilaaliyay waa u guuriyay markaas wuxuu waxaan doonayaa inaan cilmi doonto waayahay biyo reerka iyo hantida ana kugu simaye orda wax soo baro uu tagani sheekhu uu tagay cilmi uu ka soo bartay sheekhi baa ku yiri marka aad cilmiga barashadiisa ku dhamaato inta aadan tagin waan kula dardaarmayaaye hayga tagin maalintii uu reerkiisa inuu dabcay aado uu yimi sheekhu waa tagayaa haye waxaan kugula dardaarmayaa intaadan wax sameyn hubso waxa intaadan sameyn hubsiin yahay ugu waa soo tegay dhor qodob buu ahaa waqti ay ugu ciiray laakiin qodobka ma sheegaynaa gurigii buu yimid wuxuu yiri waxaan yimid goor cisho dabadiya ayaan yimid faraskaygii baan meel ku xidhay waxa igu jira seeftaydii baa docda ka soo leen faraska daaradii baan soo galay aqalka waa arda yar baa u dhisan qol cariisho halkana ayaan daaqaduna furantay baan albaabkii furay halkaa qoftay dumar ahayd aan qabaa jiifta halkana nin baa jiifa waa muraaradillaah sawirka naagti iyo reerkii nin baa ka adeegtay ninkii baa soo dul taagay goob uu huwan yahay waxaan isiri qoorta ka goon ninka de hadalba maale ninkaad qolkaaga xaaskaaga jiifa aad duc ka jiifaysna waa baxay oo seefti markaan dul tagay baan hadalkii sheekha soo xusuustay waa soo noqday ninkii baan dul imi war ninka waxaad ka eeganaysaa baan isiri hadana waa noqday seefti baan doontay seefti markaan dul tagay baan hadalkii sheekha xusuustay waa soo noqday haddana marka ninkiisa soo dultaayo goo iska qaaday mise waa odaygii aabahayga la dardaarmay waa odaygii i diray ee aabahayga la dardaarmay ayaa reerka waardiye ka oo hantidii wixii ilaalinayo guriga duc ka jiifo markaas inankaygiyo ilaahay ma ku nabad keenay soo dhowow reerkaagii waa kan hantidii halka hadalkii sheekha markaa xusuustay hubsashada marka qofka ha iska xukumin roob baa da-ay nin saxaabiyo masaajidka aad u iman jiray nin waayeelna xogaa yara cuslaana maalik ibnu dukhshun baa la oran jiray ansaari ah ayaa rasuulku xaafaddii ay deganaayeen buu yimid nimankii ansaareed ninkaasi masaajidka waa iman jiray mararka qaarkood
روب كمر كود قال لكن توجا مش شادي سود الجناية توجا أمك صور رقمدو دبوندوين واحد متشرين وحيد متشرين جمعة حافظها مساجد وسجد كنشر رسول كرهي بني رهير كأنصار حافظ دو يميت وحبال لوك عسومت بالله سمي والإسكعوني رجبوا إيه مركزون يقول حرس الله عليه وآله وسلم نينك مالك من الدخشم أها رجع إيجا إيجا ما دح مغذي مه نبى سوبه ده وحري ذلك منافق ذاك منافق لا يحب الله ورسوله كان نقدر رسولك لا يوركس ومنافق إله يا رسول وما تعلى نكاس رسولك نينك ساس وإيجا صلى الله عليه وسلم معيري لا تقل ذلك هذا الكاه أورني هذا الكاه أورن ألا تراه ورمياذا أرك قال إنه يري لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله من كائن توحيد صغير مسلمي إله درتنا أي كتهي ورمياذا أرك هذا الكاول أيضا رسولك هو الدفاع صلوات الله وسلامه عليه تاسي وعي كتوسة يسامرك وحيبها مهم كأه الشريعة أي تلماميس ضدك عيريسة وحكا الشيقي سلام الدحكال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كثير مدي لا تؤذوا المسلمين والمسلمين تهددنا هذه كنا بطقلة ولا تعيروهم هعيبيننا عيب تودي وحكا الشيخ قد اسكداية ولا تتبعوا عوراتهم عيبه وده الرعرعين وهدبق لنا فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم قفك قفك ولا لكي مسلم عيب تيسا دبق لأو رعرع أو فرفرة تتبع الله عورته إلهي ما اسمع عورتي سيعيبتي سدبقلا ومن تتبع الله عورته قفك إلهي عيبتي سأدبقلا يفضحه ولو في جوف رحلي إلهي وكشف يا وعيبين يا أقل كيس قده سحتها قصرنا هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي دنبقى إنها دافو دنبقى والدك إن الله دافو عيبتنا أدوني عيبتنا أخرى الله أسطره أمد مسلمين وإسوغل وإهل وإسشعل وإسودتا الله ينقدقو إلهي دتك مسلمين تقوى أفكو دي أدين كو دي أور كو دي وكان نبط قالوا الله ينقردي إلهي والد كين هودن بدافو والد كود الله هودن بدافو انت حق يا حرمان قوله إلهي دن بوضها دافو هون حريستو خاتم دينا الله ينوها قاتيو ديقان كين الله ينو بركيو دت كين أنا الله ينو بركيو دولة دينا الله ينو بركيو دين تين أنا الله ينو بركيو دنيا دينا الله ينو بركيو عمري يا عافيمات كي عبادة الله ينو بركيو وحجارت كي علماء أي اسماء أي أضياعش أي إلهي ينو بركيو هؤلاء كي أولاد بالله ينو بركيو ماشي خير أي ونعك لغوص لوص دونته دت كين أي دل كين الله كديقو إلهي دت كدرس كشركه ذي ربته ذا أنا جنب تجليه أي حمانته ذا أنا جنب شركة يا دت كله كنب تجليه خاتمة إن الله ينوها قاتشيو ما أنت وك أدوية ما أنت إنه كتجا إنه خاتمة وعن الله إنه وجب جبيه علماء إن الله هو نحرسته دم بيقودي هذا عفو معلمين تيني مشايخ إن الله هو نحرسته عكسته حق يحرمنا قوله إلهي هو نحرسته خير الله السي اللهم صل على محمد.